kulan lagu shaacinayay hirgelinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada ay u baahan tahay oo ka dhacay Baydhabo ayaa waxaa looga hadlay sida ay ku imaan karto, iyadoo kulankaasina laga sheegay in qof walba oo geysta dembi keligii lagu qaado, iyadoo laga soo qaadayo in uu yahay dembiilahaasi qof caadi ah oo aan loo fiirinaynin hayb iyo qabiil toona midda uu ku abtirsado, si loo helo cadaalad iyo sinaan bulshada oo dhan wada deeqda ayaa kulankaasi looga dhawaaqay guddi u kaca cadaaladda iyo sinaanta bulshada Koonfur Galbeed si loo helo nabad waarta oo bulshada dhexdeeda ah. Isaaq Ibraahim Luude oo ah afhayeenka golaha iyo Maxamuud Xaaji Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka golahaasi ayaa labadoodaba ka hadlay ahmiyadda golahan uu u leeyahay bulshada. Tan kubacad unu dilkum mii badaday walaashi iblay bahayaan dadankii muslimiinta dhammaayowna waal ka argaayo muslimiinta ku keeron dadanka suubiyaan dilka ammaanka qaabadaan dalena. Haddii dadankii uu ku magaalada hagalo banaamaku kooy dan lay dil dowladii taanada dambleebad ku fashiid shiibka saas dhammaas gooyda tiyo ama ka dhibooda waa dana yeedini dowladda aanu nii garab galo falaan. Way ata falaan aan ku doonayna anti ummati iskiirno waa inse. Dad ka jaroon lagu hadla waana la dhamay. Badanaa ati dilalo ku hadlay dilka badan. Dadkii lid dil wal dil kaasi ka xumisiin. Mal dilo hay. Diga wala shaqo aad waayay. Hadda dil hadil ka aadona shaqo Islaam ka qabta ilaa keliyo naato. Laakiin dadka bawl looga bawl aad diisa. Marshal ka aadona wal keliyo aad. Dadkii digli marbulaha door dagay oo in daasko lan goolay gaar oodayaan oo tan dadkii oo biyo xisaab maadan ku deeru waa sinimay tanigaan lahab mihi sheego laakiin la dil ee bidda ila jeena ay dowladii ka wada fadhiwaa. Ahmed Haaji Xasan oo loo yaqaan maraqaskay ayaa gabagabada kulanka ka sheegay ujeedada golahan loo unkay iyo howlaha uu qabanayo. Galbeed lam yu target kiina mucaadka in male laakiin guddigaas cadaaladda sinnaanta weydiiyaan tuto toos ay ka shaqeeyaan iyo ilaahay waafajiyo. Lama may la baaqan jeeriyani qodobka lama ummadda ka nool degmada Baydhabo iyo dagaareedii baaqan leedahay jeeriyan iyo dilka dadaa. Qodobka saddexaad lankii lan dila for example ana tusoo qalada bidaadkaas malaagaas haraaga hortay fadhiyo lan tusoo askaree lan haraaga wadiyo ana min dirna tusoo dhanna miska galo laakiin lan dila hebelo wal dili leero sidiidi ilaahay nafari inay la waafaji. Golahan dhismihiisa ee u taagan cadaaladda iyo sinaanta ayaa yimid kadib markii magaalada Baydhabo oo xoogaa yari Ismaan Dhaaf uu dhexmaray beelo wada dega, taasoo ka dhalatay qof magaalada lagu dilay deedna ninkii dilay sidii loogu gacangelin lahaa hay-adaha amniga xoogaa xisadaha ay ka aloosmeen, taasoo aakhirkii qaar ka mid ah odayaasha golahan yagleelay. Udubdhexaadkan oo ah ay ku guuleysteen in meel dhexe la isugu keeno dembiilihii geystay falka dilka ahna ninkii dilka geystayna la dhigo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, taasoo isbeddel ku keentay xasiloonidii magaalada Baydhabo. Muqtar Sheekh Aadan Dalmar, Televishinka Caalamiga GTN TV, Baydhabo, Jannaa.